بسم الله الرحمن الرحيم وضبط برامج كاريدي كوغهيننا وحا كاميدا لانتا سيردونك قده إسرائيل إشين بعتي بوليسكا أو شاعك قاري إن أي فشريان قرش إيران كدن بيسي أو قارجنا إسلامركا سنة قعانتا كودغيان شبكة دي أهرنتاسي كلوغ لهايد هدب يا لغو بيكسان لها مؤامردن سيدين لغو هرتغي محاس لغو أغيهي إسكوي دغا إيران أي قدح أبيغان إسو قده إسرائيل dayaal faraha looga gubtay oo ka socda magaalada Raamiya ee xadka Lubnaan iyadoo ku dhawaad 20 maalmood ciidanka Israa'iil wari ay ka gudbilayeen xadka Lubnaan dagaalyahanada Hizbullah ayaa shaaciyay in dagaalkan ay ku baaqsadeen ciidamo ayna ku qararamsadeen taangiyo weerar hubaysan oo qasaare dhaliyay oo ka dhacay agagaarka saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Golan ee Suuriya laga haysto duqeyn dad badan ay ku dhinteen oo ka mid yahay duq magaalo ayay Israa'iil ka geysatay dalka Lubnaan qubarada militaryga Israa'iilna waxay qireen in Hizbullah ay ka soo kabatay weeraradii laga beegsaday madaxdeeda ayna haysato gantaalo halis ah oo ka badan kuwa ay haystaan dalal waaweyn sida Faransiiska iyo Ingiriiska xog xasaasi ah oo arrimaha ku aadan ayaan barnaamijka idin kugu haynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iran oo si cad u sheegaya in dalkiisu jawaab adag oo ka bixin doono tilaabo kasta oo Israa'iil uga timaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Qasa ayaa idii hayna iyadoo ay socdaan isku horimaadyo iyo duqeymo qasaare badan sababay dagaalyahanada Falastiiniinta ayaa sheegaya in ay dagaaladan ku baaqsadeen tababadka ciidanka duulaanka ah dhamaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idin kugu soo gudbinayna barnaamijka wararka maanta maanta waxaynu ku bilaabaynaa marka qasa halkaasii oo dagaalku uu galay maalintii 376aad Israa'iil waxay sii wadaa duqeynta aan kala soo calahayn ee aan kala joogsiga lahayn ee ay ku hayso suuliyada qasa ee go'doonsan waqooyiga marka qasa ayaa laga soo wariyay xaalad adag iyadoo la sheegayo isbitaalada inay ku dhow yihiin gabi ahaanba in ay shaqada joojiyaan waxaana sidoo kale soo baxay warar ku aadan xaalad dhanka bini'aadantinimada oo laga cabsii qabo inay ka dilaacdo waqooyiga Mareykanka qasa halkaasii oo Israa'iil go'doomin ay ku hayso hadaba war goor dhawayta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Mareykanka qasa ayaa waxay wasaaradda ku sheegtay in Israa'iil 24 saac la soo dhaafay ay geysatay 6 suuq sida telefishinka Al Jazeera oo ka soo xigtay wasaaradda waxaana ku dhaawacmay 104 qof guud ahaan tirada geerida Falastiiniinta ayaa imika gaartay 42409 qof dhaawaca ayaa maraya 99,103 qof sida wasaaraddu ay sheegtay dhanka kale furimaha hore ee dagaalka dagaalyahanada Falastiiniinta ayaa ka warbixiyay hawlgallada ka dhanka ah militaryga Israa'iil ee saaki ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ka yaala oo ka mid ah suuliyada qasa saraaya al-Qudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegtay in 3 taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku baaqsadeen xerada qaxootiga ee Jabaliya waxaana ay sheegeen in qasaare ay u geysteen ciidamadii saarnaa taangiyadaasi al-Qassam ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay ku burburiyeen hubiyal ciidamo Israa'iiliyeen ah oo dabcay inay waqooyiga ka soo galaan magaalada qasa raadiyaha militaryga Israa'iil ayaa sidoo kale war goor dhaweeyay oo tabiyay waxa uu ku sheegay in 2 qof oo Israa'iiliyeen ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday bar control oo ku taal magaalada la yiraahdo Qalandiya oo waqooyiga ka xigta magaalada Qudus ee la haysto weerarada ka soo kordhay aagaasi ayaa la sheegayaa in lagu xayelinayo ciidamada iyo dadka Israa'iiliyeenta ee deegaanka looga sameeyay dalka Falastiiniinta ee xoog lagu haysto dhanka kale waxaa soo kordhay cadaadiska ku aadan in dowladaha Yurub iyo kuwa kale ee caalamku ay qaadaan tilaabooyin ka dhana xukuumadda Israa'iil isla markaasi lagu cadaadiyo inay joojiso dagaalka ay ka wado Mareykanka qasa iyo dagaalka kale ee imika ay ka bilowday xadka Lubnaan waxaana ka mid ah tilaabooyinkaas in curaqabtay lagu soo rogo madaxda Israa'iil iyo sidoo kale in la joojiyo hubka loo dhoofinayo Israa'iil dalka Britain ra'iisul wasaarihii hore David Cameron oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u soo jeediyay xukuumadda imika talada haysa in curaqabteen ay ku soo rogto laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Netanyahu oo kala ah wasiirka maaliyadda
بزرال اسمود تغنج يوزير كأمنيق قرنكا إتمار بنقفير لبدا سنين أو كتن وما إنا يهين حق جر إسا مركاسنا يتائع عرقبتين لغو سهرغو تاسي أو شغير نقون كرتو ميت فارين أدري كرتا رئيس الوزاره إسرائيل بجمي نتياهو وعنو شغير إن أيسا كفلين تلابين كادر لقاديو إلا جوجية إسرائيل ديفيد كاميرون أو doorashadii July ka dhacday dalka Britain xukuumadii oo reesal oo ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ay ku dhacday ayaa waxa uu sheegay in intii doorashadu ay sandhicin ay ku hawlanaayeen tilaabooyin cun qabateen oo ka dhana Israel laakiin wuxuu sheegay taasi in meesha ka baxday kadib markii xukuumadoodii xisbiga conservative ka meesha ay ka baxday mar la weydiiyay tilaabooyinka ay taa in la qaado ayaa waxa uu timaamay in ay arritanin tilaabo weyn noqonayso hadii cunaqabteen lagu soo rogo arrigan oo uu sheegay in ay dhiirigelinayaan ficilada ka dhanka ah dadka falastiiniinta ee Gaza gaar ahaan in ay dhiirigelinayaan yuhuudda deegaamada looga sameeyay dhulka falastiiniinta in ay ishortaagaan gargaarka ku socda Amerika Gaza sidoo kale waxa uu tilmaamay ficilada ay ka wadaan yuhuudda deegaamada looga sameeyay daanta galbeed in markaasi ay arintaasii ku noqonayso dhibaato weyn dadka falastiiniinta gaar ahaan daanta galbeed isagoo sidoo kale tilmaamaya in loo baahan yahay tallaabooyinkaasi si degdeg ah in lagu qaado horey wasiirradan waxay u soo jeediyeen hadallo kala duwan oo kala ah dadka falastiiniinta waxaana ka mid ahaa Smitrich oo sheegay in loo baahan yahay in dadka falastiiniinta gaar ahaan kuwa qasa ku dhaqan macluul loo dilo aana sidoo kale ay sheegeen markaasi in loo baahan yahay dadkalkaasi inay ka baxaan hadalada adag ee labada wasiir ka soo yeeraya ayaa cambaareen kala kulmay dunida fikradahooda xaq jirnimada ku saleysan waa tahay dhanka Lubnaan ayuu eegna dagaalo ba'an ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan xadka gaar ahaan dagaalada la yiraahdo Ramiya halkaasi oo la sheegay xilligan dagaalo faraha looga gubtay inay ka socdaan ku dhawaad 20 maalmood oo dagaal ay socdeen ayaa lagu soo waramayaa in militaryga Israa'il ay fuud degelin la yihiin xadka Lubnaan ama ay ka gudbi la yihiin Hezbollah ayaa wareysa ka soo saareen waxay ku sheegeen in taangi ciidanka Israa'il ay leeyihiin ay ku baaqsadeen magaalada Ramiya iyagoo sheegay in dhimashada dhaawac ay u geysteen ciidanka taangigaasi saarna dhinaca kale raadiyaha militaryga Israa'il ayaa sheegay in laba qof oo shicib ah ay ku dhaawacmeen kadib markii la sheegay in israsaasayn ay ka dhacday saldhig military oo ku yaal gobolka Golan ee Israa'il ay ka haysato Syria ayna dib ugu laabanay xadka waqooyiga Israa'il iyo Lubnaan waxaa lagu soo waramayaa in haatan qalabka digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo deegaanka ku yaala gobolka Jiriirta Sare gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Misgav General iyo Kafar Galadi dhinaca kale Israa'il ayaa sii wada duqeynta xoogan ee ay ku hayso magaalooyinka dalka Lubnaan magaalada Beirut ayaa ka mid ah goobaha saakay militaryga Israa'il duqeymaha ay la baaqsadeen dhinaca koonfureed ayaa la sheegayaa duqeyn xoogan inay ka dhacday dhinaca kale magaalada Nabatiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Israa'il ay ka geysatay duqeymo culus waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in ugu yaraan 6 qof oo ku jiray duqeyn magaaladaasi Ahmed Kahil inay ku dhinteen duqeynta wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo tibinaysa in gobolka Hawayda oo ka tirsan tahay magaalada Nabatiya in Israa'il 12 duqeyn ay ka geysatay tan iyo maanta dhinaca kale militaryga Israa'il ayaa waxay ku andacoonayaan in ay dileen dagaalyahanno fara badan oo ka tirsan Hezbollah waxay kaloo ay sheegeen in ciidankoodu ay burburiyeen goobaha gantaalada laga soo riday iyo 104 aag oo Hezbollah ay ku lahaayeen xarumo kala duwan oo weerar ay ka soo qaadayeen sida hadalka ay u dhigeen way hadaba inkastoo Israa'il warkan ku soo yeerayo isla markaasna meesha aysan ku jirin wararkii hore ay u soo jeediyeen madaxda Israa'il sida wasiirka gaashaan dhiga Yoav Galan oo sheegay in ay araxda ka jibiyeen Hezbollah hadana warka duwan warkaas ayaa maanta waxa uu ka soo baxay qubarada Israa'iiliyiinta ee dhanka militaryga iyo arrimaha siyaasadda kuwaasi oo sheegaya Hezbollah in ay dib isku soo abaabishay ayna ka soo kabatay qarajintii loo geystay madaxdeeda hadaba saacadihii la soo dhaafay falanqeeyayaasha dhanka militaryga ayaa warbaahinta Israa'il waxay ka bixinayaan
xogaa kala duwan oo ku aadan dagaalada socda iyo awoodda Hezbollah ee la soo baxday telefishanka kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in 27 la soo dhaafay Hezbollah ay si weyn u xoojisay gantaalada lagu garaacayo meelo fogfog oo ku yaalla gudaha Israa'il waxaana taas ay ku dareen in Hezbollah ay haysato awood gantaalaha oo sida xitaa la sheegay ka badan wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska sida uu sheegayo Amos Yadlin oo ah madaxii hore ee qaybta sirdoonka militaryga Israa'il oo xaqiijinaya in awoodda Hezbollah ay tahay mid jirta wuxuu yiri xaqiiqda Hezbollah waa urur military oo leh buu yiri mid ka mid ah ciidamada ugu xoog badan xuduudaha Israa'il la ka hawlgalaya waxaana uu sheegay inay haystaan buu yiri hub aad u farban iyo gantaalo oo weliba ka badan buu yiri wadamo Yurub ka tirsan waxa uu sheegay inay iminka dib isku soo abaabuleen oo qatar weyn ay jirto oo ururku uu ka geysan karo gudaha Israa'il sida gantaalo ay soo garaacaan iyo weliba weerar kale iminkana xiisadda Iran iyo Israa'il ayaynu u gudbaynaa saacadihii la soo dhaafay warbaahinta Mareykanka iyo tan Israa'il waxay sheegeen in Israa'il ay u gudbisay Mareykanka goobaha ay baagsanayso weerarka jawaabta u ah duqeyntii gantaalada ee Iran 1-dii bishan ay ku soo qaaday saldhigyada militariga iyo goobaha xasaasiga ee ku yaalla gudaha Israa'il dhinaca kale Iran waxa ay ku celcelinaysaa in aysan gacmaha ka laaban doonin jawaab Israa'il ka siiso tilaabo dambe oo ay qaado haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa xogo kala duwan oo saacadihii la soo dhaafay ay jeediyeen qaybaha kala duwan ee maamulka xukuumadda Iran waxaan ka hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araqchi oo goorna uu tagaaray magaalada Amman ee waddanka Jordan ayaa waxa uu sheegay in Iran aysan gacmaha ka laaban doonin oo weliba si adag ay uga jawaabi doonto tilaabo kasta oo dhanka Israa'il uga timaada dhinaca kale goorsi horeysay wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa Abbas Qaraji waxa uu sheegay in Israa'il iyo Mareykanku ay mas'uul ka yihiin dhibaatada sii kordhaysa ee amni xumo ee gobolka ka taagan waxa uu ugu baaqay qaramada midoobay inay isticmaasho awooddeeda oo idil sida ay u joojin lahayd dambiyada Israa'il ka wado Gaza iyo Lebanon inta marka laga tago taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran ayaa iyaguna war culus soo saaray goor dhaweeyto waxay ku eedeeyeen Mareykanka in Israa'il uu u diray ciidamo iyo hub taas waxay sheegeen inay noqonayso mid dhiirigelin ah oo Israa'il ku dhiirigelinayso dhibaatooyinka gumaadka ah ee ay ka wado Gaza iyo Lebanon intaa kuliya kuma eka haweeney afayeen oo u hadashay xukuumadda Iran ayaa iyaduna hadashay waxay sheegtay inay ku baaqayaan oo ay doonayaan nabad gobolka inay ka dhacdo laakiin waxay tiri kama duwanin bay tiri cid kasta cid kale macnaha waxa halka la ula jeedaa dadka kale la qabnaa hadii nabad la helana nabad baynu dhinacayna ka qaadanayna hadii aan la helin nabadna dhinacayna ayaynu dagaalka ka hurunayna waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iran su'aalka uu ku jooga gobolka ay qayb ka mid tahay sida gobolka nabad loogu soo dabaari lahaa waxaana ay sheegtay sidoo kale Iran inay ka go'an tahay difaaca amnigeeda iyo danaheeda waxaana ay sheegtay gabadhan afyeenku ah dowladda Iran ee hadashay cid waxay tiri isku dayi kartaa ma jirtay tiri inay tijaabiso awooddeeda dhanka militariga halkaasna waxaa ka soo baxday hanjabaado culus oo ka imaanaya Iran oo dhinac kasta ka imaanaya way Iran iyo Israa'il ayaa waxay isku hayaan dagaal marka laga tago xiisadda imika aloosan in mudaha waxa soo jiitamaysay ficilada labadan dhinac isku eedeenayaan iyadoo dhowr jeer Israa'il la sheegay hawlgallo guuleystay inay ka fulisay gudaha Iran oo xitaa lagu beegsaday saynisyahanno iyo xubno muhiim ah sidoo kale waxaa la beegsaday xarumaha warshadaha droneska lagu farsameeyo haddaba xugtan imika Israa'il ka soo baxaysa oo u muuqanaysa Iran inay ka adeeganayso gudaha Israa'il ayaan idin soo gudbinaynaa xogta ugu dambeysa booliska Israa'il iyo laanta sirdoonka amniga gudaha ee Shinbet ayaa goor dhaweeyto waxay daboolka ka qaadeen in la xiray nin Israa'iiliya oo Iran ay u qoratay in uu dilo saynisyahan Israa'iiliya sida ay ku warramayso warbaahinta Israa'il wargeyska iyo dicood ee xarnowada Israa'il ka soo baxay ayaa waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay xireen
قف دقن تلابيب أو لغش كيسان يهي إنو فلين إيه حاولو أي أحير سارين سردون كإيران ولها سينا وحا كمي ده قيبين تا ورقضو إي أرورين تا معلومات كا برتمامي يدا إسرائيل سراكيش أيا وحا يتباحين إن نيكا لقبتي أو لغو مقعوه فالدمير فرخوفيسكي أو شانيو سدن جرا أو أغلادي إنو فليو دل لغو قارجين أيو سينسيهان إسرائيليا يسوى تابدل كيدينا قادنا يلا عقدان بقول كل او دولار وحانا لاشيغا نيكان انو هلي هوب وكفرين لها هو شاسي لانتا سردوكا شين بات اي اسرائيل واحد شاكتين ان نيكان داتكا حريركا ولالها اما حولو دانادو اي لحريري او لحريري اي اهايين انجريس اي دي سنه اي الله فيلايا ان ماانتا لهور كينو محكمة دا مقالة دا اللود سيبا ليري مدكرن لوغو سمعيو حاري جيسا iyadoo la sheegayo marka in baaritaanka uu ku soconayo laba maalmood ka hor booliska Israa'iil iyo Shebet waxay ku dhawaaqeen inay fashiliyeen isku day Iran ay ku doonaysay inay ku disho saraakiil muhiim ah oo reer Israa'iil ah iyagoo sheegaya inay qoratay dad Israa'iiliyana oo sida hadalka loo dhigay furin laha qorshahaasi booliska iyo laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shebet ayaa bayaan wada jir ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen falalka sirdoonka Iran ee ay mareegayaan shirqoolada waxa ay qorteen muwaadiniin Israa'iiliyeena laakiin waa la kashifay bayaanka ayaa tilmaamaya in la xiray Fardislav Vaktusan oo sidoo jira oo degan Ramat Gan si su'aal iyo baaritaan loogu sameeyo tan iyo bishii August ee la soo dhaafay waxa la sheegayaa in Fardislav uu xiriirro afka Ibraaniga loo adeysanayo oo loo marayo shabakada xiriirka bulshada oo lahaa wakiil lagu magacaabo Mary Hosey sida ku cad natiijada baaritaanka Fardislav waxa uu ogolaaday inuu qaarajiyo qof ku sugan Israa'iil oo magaciisa aan lagu xusin bayaanka isagoo adeegsanaya baaliyari bam gacmeed oo ku tuuray guri kadibna waxa uu ka shaqeeyay inuu helo hub oo ay ku jiraan qoryaha shiishka ku wanaagsan baastoolado iyo wadiba bambaanooyin bishii September ee la soo dhaafay laanta sirdoonka gudaha ee Shebet ayaa ku dhawaaqday in la xiray nin ganacsada Israa'iil ah oo lagu magacaabo Moti Maiman oo 72 sano jir ah kana soo jeeda magaalada Ashkelon ama Asqalan isagoo lagu eedeeyay inuu la shaqeynayay ciidanka ilaalada kacaanka Iran iyo sirdoonkooda tan iyo bilowgii bishan October Tehran waxay heegan buuxa kaga jirtaa weerar ay suurtagal tahay Israa'iil inay ku qaado taasi oo jawaab u ah duqayntii ku dhawaad boqol iyo sideetanka gantaal Iran ay ku weerartay saldhigyo iyo goobo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Iran ayaa sheegtay in weerarkeeda uu jawaab u ahaa dilkii Israa'iil ay ku dishay madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Hamas Ismaaciil Haniyeh oo lagu dilay magaalada Tehran iyo sidoo kale xubnihii guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrallah iyo xubno ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iran oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Beirut. Waxaa kaloo la sheegay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa xasuuqa joogtada ah ee Israa'iil ay ka wado Mareykanka, Qasa iyo Lubnaan. Arrimahan ayaa khubarada waxay ku macneynaysaa in dagaal muuqda iyo mid qarsoodi ah uu u dhexeeyo Iran iyo Israa'iil. Waxaana sidoo kale leeyahay Iran hadda waxay u muuqataa inay xoojinayso falalka ay ka wado gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka sirdoonka, bacdama ilaa iyo saddex isku day oo gudaha Israa'iil ay ka fulin lahaayeen kooxa u shaqeynaya sirdoonka Iran in la qabtay.